ما شاء الله horta saaxiibkay Jabir Bakay iyo Bakay Media waa ku dhawahay taninkayga waa mid aad iyo aad u sareeyo mid aan la soo koobi karin waa maanta farxadeeda iyo taninkayga iyo shucuurteeda ama ahan mid aan qiyaasi karo waxa maanta qalin jibiyay ama aan buugayga ku qalin badashtay business information and technology waa maalintii oo Bakay Ciise oo muddo aan sugayay oo aan dadaal badan iyo waqti badan garab istaag badan oo ay familkayga iyo dhamaan asxaabteeda ii sameeyeen oo maanta guushii aad taaganahay markii ugu horeyso guushaan waxay u garab istaagay hooyadeyda macaan iyo sidoo kale walaalkayga jecelahay Cabdirasaaq Maxamed Nuur asna sidoo kale kaalin weyn ayuu ka qaatay sidoo kale dhamaan walaalahayga intii garab istaag ii sameeyay dhamaantooda waa u mahadcelinayaa guushii aan muddo sugeynay maanta waa taaganahay waa guul aan isleeyahay oo bilow ay tahay intana kuma ekaan doonto insha Allah way sii socon doontaa waxbarashada maalin walba maalinta ka sii dambayso qofku waa inuu wax bartaa waxbarashadana waa ku sii dadaalaya insha Allah waxaan rajaynayaa hadda graduation-ka hadda taaganahay qalin jibinta hadda taaganahay 3 sano hadda ka bacdana inaan guushaan mid la mid ah inaan istaago oo Bakay Ciise mid kale qalin jibiyo maalinta ka sii dambayso jirjirta ka sii dambayso inaan sii fuulo oo Bakay Ciise insha Allah ilaa iyo waxbarashada heerka sare inaan ka gaaro jecelahay waxbarashada caqabado badan ay iska leedahay laakiin caqabado walba ay waxbarashada leedahay mar walba caqabadaha ku sii gujirtid waxa la kulmaysaa guul ama guul daro ma sha Allah horta labadu waaye laakiin waxbarashada markaa ku jirtid waxa arkaysaa waxyaabo badan oo kugu dhiirigeliyo inaad wax baratid waxa arkay waxyaabo badan oo kugu laasimo inaad Bakay Ciise ku qalin jibisid ama oo ku dadaashid inaad wax ku baratid sida hadda arkaysid ما شاء الله muddo badan aan sugayay inaan guushaan gaarayo ugu dambeyntii waa gaaray dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in mar walba wax bartaan oo aqoontooda sii siyaadiyaan mar walba aqoontooda sii siyaadinayaan inay Bakay Ciise dalka iyo dadka inay wax badan u soo kordhinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ku dhiirigelinaya inay mar walba wax bartaan oo wax badan akhriyaan mar walba wax akhrisid ama mar walba wax baratid waxaad u soo siyaadaysaa dadkaaga iyo dalkaaga horumar dhalinyaradaas oo boqolkiiba 30 ee Soomaalida ah oo ka qalin jibisay jaamacadda KCA University dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed waxay u soo kordhin doonaan insha Allah waxyaabo oo ayaga Bakay Ciise oo xirfadooda iyo wixii ay soo barteen insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ku dhiirigelinaa mar walba wax barta mar walba wax akhriya jaamacado badan oo wadankan Kenya ku yaalo waxa jiro macallimiin oo Soomaali qaar ah oo Bakay Ciise oo wadanka Kenya wax ku bartay jaamacaddan KCA hadda joogno waxa jiro macallimiin aan badnayn laakiin ay ku yihiin qaybta Soomaalida haddii arko ani hadda ahaan waxay baray macallimiin Kenyan ah hal macallin oo Soomaali xataa kuma jiro laakiin macallimiinta Soomaalida way joogaan mar walba waxay leeyihiin waxay u garab istaagan yihiin ubadkooda ama dadkooda iyo dalkooda ama inay wax u bartaan ama inay wax baraan anagana waxa diyaar u nahay hadda ardaynahay mar walba horumar aan sameeyno oo wax u barno waxaan ku laabanaynaa dalkeen hooyo si ay dadka wax u sii barno waxa soo barnay ama xirfadeena ama waxa soo barnay inay ugu faa'iideeyeen arday badan oo team ah oo Soomaali ah way jiraan laakiin waxa mar walba naga badan hadii aan fiirino dhanka waxbarashada wadankan horta arday badan Soomaali wax ka barato laakiin wadanka hadda jaamacadda hadda maanta waxa qalin jibinay Glasgow waxa isku qalin jibinay arday Kenyan ah arday Ugandese ah arday Yemeniin ah iyo arday Soomaali ah iyo arday wadamo kale oo ku jiraan laakiin badankooda dadka maadaama ay madow yihiin marka la wada sheekaystaa la ogaan karaa laakiin Bakay Ciise wadamo badan ay isku jira hadda u jeedida calaamadaha intuu ku taagan intaana wadana calankooda intuu ku taagan yahay ardaydooda ayaa ka qalin jibisay maanta